Boqolaal qoysas ayaa isaga barakacay gurihii ay ka deganaayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne kadib markii uu ku soo fatahay wabiga Shabeelle saacadihii ugu dambeeyay, kuwaasi oo inta badan deegaansaday deegaanka Aaljaarle duulaadka magaalada Beledweyne. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo weliba kan degmada oo kormeeray goobaha wabigu ka soo fatahay iyo halka ay deegaansadeen qoysaskaasi barakacyaasha. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladaha dadkii maanta ka barakacay guryahoodii isla markaana uu saameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle iyo dowrka maamulka kaga aadan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa qoysaskaasi soo barakacay. Hadda waxaan taagannaa xaafada Xaawataako, meeshaan buundu kuwaad qaybta dhexe Xaawataako waa arkaysiin biyihii ilaa hadda dadka dhinacaan degan oo dhan iyo qaybtaas xagaba waa la qaxay, lama joogo, biyihii waa soo fakadeen. Macnaha maanta waxaan muujinaynaa oo aan sheegaynaa una cilaaminaynaa inay bilaabatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne inay bilaabatay oo webigii uu soo deeyey biyihii ay soo fakadeen. Taasaan maanta caddaynaynaa. Meelaha aan soo marnay huludaagaan tagnay waa soo aragnay. Hadda Xaawataakaan joognaa, meelo badan aan soo fiirinay, meeshii ugu dambeysay aan joognaa. Marka walaal waxaan muujinaynaa cabsi aad jirto aan dhihinay. Hadda waxaad moodaa cabsidii in laga gudbay oo fatahaadii bilaabatay oo wegii marka uu soo fakaday. Maxaa nala haboon marka? Maamulka hadda waxaa jooga heer gobol iyo heer degmo. Gudoomiyihii degmada, ku-xigeenkii degmada amnigii siyaasadda, duqii magaalada kusimaha duqa magaalada, aana ku-xigeenka duqa magaalada, xogeyayaashi, gudoomiyihii ku-xigeenkii amniga, la xiriirka hay-adaha maamulka. Hadda qaybta hadda inta joogtan waa dadkii ku digay fatahaadaha ugu dhowaan magacaabay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, oo shaqadeenaba ay tahay maalmaha manoola xil saaray inaan bal xaaladda qiimeyno. Sidaa darteed marka hay-adaha samafalka oo warka sugaayay maamulka ayaamahan aan la shirayn, gudoomiyahan hore ula shiray, waxaan u sheegaynaa in shaqadii bilaabatay, barakicii bilowday, wabigii soo fakaday, shaqa layska rabo, maamulka doorkiisa qaato, hay-adaha doorkooda qaataan. Dhinaca kalena qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay fatahaadda biyaha wabiga ayaa ka codsaday maamulka iyo hay-adaha samafalka in gargaar la soo gaarsiiyo. Anigoo ka soo qaxay qaxootiga Buulo Orax, kaamka Buulo Orax, 12 caruur aan wataa, oon weliba umushi iyo digaagtii iyo alaabtii aan tabarun ku soo qaaday aan garab ku guur ahay, bartan dowladda maxaan ambari ku codsanayna oo hay-adaha aan ku codsanayna, barta aan ku sugannahay maxaa waaye kaamka Aaljaarle. Biyo baan u baahannahay, bacaan u baahannahay, baadan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay. Waad noo jeedin in oraxda aan taagtaagano, oraxda aan fadhinno. Cabdikariin Maxamed Siyaad, Shabeello, Shabeelle TV, Beledweyne.